ورحمه الله تعالى وبركاته مغعي وهاني عبد القاس او ودا تقانن هاني كورليبا ميس افريكا صوماليا 2020 currently country director of ميس افريكا صوماليا سنتكني فرصدان قاليغا اه وحان جعلست ان ان سيو غبدها صوماليت اي دلك كنول هدو الى هيره هذا ميس صوماليا ويسو سعتا وحنا لغا سو خلي دونا هدو الى هيره هذا ودنكينا صوماليا متى هي غبر صوماليت او بوخين كرتا شروودهن ما leedahay heebad iyo qurux aad ku matasho ama nasiib aad ku matasho calankaaga adiga oo ka qayb galaya tartanka quruxda Afrika ee Miss Africa hadaba maxay tahay shuruudaha looga baahan yahay gabadha doonaysa inay dalkeeda matasho Soomaaliya ku inay tahay gabar Soomaali asal ah haysata baasaboorka Soomaaliga inay leedahay heebad iyo qurux ay ku matasho dalkeeda shuruudaha isdiiwaangelinta waxa kale oo kamid ah number 3 in qofka isdiiwaan gelinaya laga doonayo lacag dhan $25 taasoo u fududeyn doonto inuu ka mid noqdo tartamayaasha ka qayb gali doona ama u soo bixi doona inuu noqdo qofka uga qayb galaya Soomaaliya tartanka quruxda Afrika ee Miss Africa hadii rabbi kuugu deeqay joog dheer xubna jalaxsan jeex qurux badan dhexdaada oo taaka ah jirkaaguna uu yahay xariir calashaan uu siman yahay midabkaaguna uu yahay Marinka dheemanka lagu sheegay ogow waad u qalantaa inaad matashid dalkaaga iyo calankaaga hadaba wixii faahfaahin ah waxaad kala soo xariiri kartaan taleefannada iyo ciwaanada shaashadda hoosteeda ku qoran